yaa jira meesha number afar ragga yaa jooga maanta. Ninkani waa Xasan Aadan Axmed oo iminka ku sugan guriga uu Muqdisho ka degan yahay. Waxa uu isku duwayaa koox uu ka mid yahay oo maalin kasta si wada jir ah ku raadsata adeegyada nolosha ay u baahan yihiin. Waa 13 nin oo Muqdisho caanka ah marka la joogo shaaraacyadeeda, balse aysan wax badan dadku kala socon xigmadda ku jirta isla jirkooda. Halkani waa kilometer 4, waana saldhigga ugu weyn ee ay subax walba ku kulmaan si ay uga tashadaan halka maalintaas loo jihaysanayo, iyagoo soo qaraabasho kadibna galbihii u soo gadooma meel kale oo ay ku falanqeeyaan wixii ay maalintaas la soo kulmeen dhib iyo dheef. Alxamdulilah, bulshadaas aan ku wada noolnahay waa iska xamaarana, waa iska garguurana, wixii Ilaahay na siiya ayaan barakaysanaa. Nolosheenna alxamdulilah saasay ku tiirsan tahay. Ummadda Islaamka wixii na siiya ayaan awlaaddaas aan dibkana ku shidanaa. Wixii yacni alxamdulilah maalintii wax nagu yaraadana maalintii kala deynta waa iska qaadanaa alxamdulilah. Nolosheenna sida Ilaahay noogu irsaaqay aynoo tahay alxamdulilah. Lixaadkoodaha fiirinina, balse eega maskaxdooda oo ah mid ay ku curiyaan wada socodkan oo dabcan waxa ay leeyihiin sharuuc ay ku ilaaliyaan wada jirka ay wax iskugu darsadaan kuna maareeyaan halganka nolosha. Soomaalidu waxa weeye horta xamar waa iska ballaaran yahay, waa magaalo intaas jinsiyad baa iskugu timaado. Marka bulsho hadday isdhexgasho waxaan ku yiraa hadii la iswareysto waxbaa kaaga soo baxa. Anad waxaan matalan kaaga soo qabtay shimbir shimbirkii soo la duulaan ku yiraa mag nin orday hadda maanta aniga yacni xiban ii qabo ma dhihi karo, ii hor soco meeshaas waxay soo dhammay ma dhihi karo, waayo wixii hadda igula ordo ma ka dhigi karo. Laakiin waxaan jecelahay inaan dadkayga wax la ii keeno anay ismaamulo nadaam aniga yacni aan isku maamulo ayaan leeyahay, taasna waa isku kalsoonahay. Marka annaga isku qabiil minni aan ku dhahay markii aan kuu soo qabo nin walba beelo ku dhashay midnimada aan iskugu imaanay macnaha kalsooni annaga issiinay aan isjeclaanay Ilaahay dartiis isku jeclaanay. Waxaa la joogaa salaadii maqribka, jamaacaduna ay weysiisanaysaa qaarkood waxay geli rabaan salaada sida caadiyanba xilliyada salaada oo kale marka ay ka baxaan waxay dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ay ka dhasheen kuna dhex nool yihiin ugu duceeyaan in wada jirka iyo midnimada isku tanaasulka iyo kalsoonida ka dhaxaysa jamaacadan oo kale in ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday ay tusaale u noqdaan oo ay ku dhaqmaan Ilaahayna qulubtooda uu isku soo dumo. Waxay leeyihiin sifooyin wanaagsan oo saldhig u ah diinta Islaamka sida cibaado badan, isku naxariisasho iyo isqadarin, sida uu xusayo ninka ugu da'da yar kooxdan, Ibrahim Maxamed Xasan. Qofka xanuunsada waa booqanaa, qofka maaragtay waxyaabo oo sheegto mise qofkii maaragtay maanta dhib haysto waa aniga gudaheena aan isku gurmano. Waxaan leenahay qofkaas saas waaye maaragtay maanta aan u gurmano. Dadka walaalaha oo muslimiinta waxaa laga rabaa ayaga dhan hadday maaragtay isku duubnaan ay sameeyaan wax weyn ay kasoo bixi karo. Laba qofood hadday heshiisaab wax weyn ay kasoo baxay hadday dadka dhan gacmaha is qabsadaan. Axmed Sheekh Xasan waa nin bajaaj la ah oo macmiil muddo dheer la soo ahaa qaar ka mida raggan. Wuxuu sharaxayaa waxyaabaha uu ka bartay xiriirkooda qotada dheer. Wallaahi qaab nololeedka ay ku nool yihiin waxaa ka mid ah horta raggan magaaladan ma degana, waxay ka imaadaan meel fogfog, qaarkood ceelashay ka imaadaan, qaarkood tareedishay ka imaadaan, dhib badan bay soo maraan. Midda kale subaxii owl waxaan kasoo qaadan jiray tareejisaan kasoo qaadan jiray, waxaan keeni jiray lambar afar, aan keeni jiray lambar afar. Markaan keena ka bacdii meesha isku aruursadaan sidaasay magaalada ku galaan. Markay magaalada kasoo laabtaan casirkii halkaan isugu imaadaan, halkaan markay isugu imaadaan ayaan waxaan ka qaadaa labadii ruux oo subaxii aan keenay. Haddana aan qaadaa owlka ruuxaan geyn jiray ilaa tareedishaan geyn jiray. Hadda waddada xiran darteed
hadda X ayaan geeyaa, X ayay baabuur ka raacaan, ayagoo dhib badan ku qaba baabuurka naftirkiisa. Waa qalban khaashican walisaanan dhaakiran waxalaalan qayiban watawbatan qabla almowti. Mid ka mid a marxaladaha ugu wanaagsan ee horseeda xalka waa wadajir. Sidoo kale wadajirku waa marxalad awood siisa inta markaasi wada socota. Waa mid sare u qaada garashada maadaama aaraha kala duwan lagu helayo. Waa kooxaan isleeyahay waxbaan ka baran karnaa inteenna kale ee Soomaalida ah, maadaama dalkeennu uu kala qoqoban yahay, taasina ay ina dhaxal siisay baaba, fawdo, gaajo iyo horumar la'aan. Maxamuud Soo Faysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.